mid ka mid ah beelaha degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa maanta shir jiraayid ku qabtay degmada Xudun ee gobolka Sool idoon ay ka hadleen muranka taagan mid ka mid ah kuraasta baarlamaanka Puntland waxayna sheegeen in cidii ku tartamaysa kuraastaas ay si yimaadaan degmada Xudun waxayna baaq u direen garaasalbaan garaad maxamed iyo odayaashii wax garadka deegaankaasi waxna hadaladoodi ka mid ahaa sida tan shirkeenii halka waxa ka ay kaaynu ka soo qaadnay oo ugu miisana qodobadii ugu miisana waxay ahaayeen iyadoo lagu duray caaqilka afar kelmadood afar nin buu hadba la dusay lix iyo toban nin oo guddiga baa naloo xilsaaray lix iyo tobanka iyagii aan waxba tii aynu ka midownay ee burburka bihi darays aanu niriyay ka qayb qaadan buu maanta sameeyey wuxuu sameeyey kursi ka dhexeeya bihi darays reer jibriil reer cilmi oo degmada Xudun in laga doorto xaqa ay tahay qofkii anfacaa dadka degmada iyo beelaha kale la yaalaba baa wuxuu sameeyey afar nin buu ku haystay garowguu tegey annagu waxaan u dirsanay howl dana oo danta bihi daraysa ninkii xidhnaa ee halkaa iyo howlihiisii dabeedna wuxuu ka qayb qaatay hawshaa sirtaasuu galay waxaan u sheegaynaa mid dal jiray mid diba jirayba wixii aynu ka midownay inuu ku kacay tii aynu ku midownay eedaynay inuu ku kacay lix iyo tobankiini afar ka mida waa ka haystay bismi illahi raxmaani raxiim allahuma salli calaa maxamed anugu waxaan ahay qadar maxamuud fardaale oo ka mid ah odayaasha beesha bihi darays kana mida guddidii beesha bihi darays marka u horeysa waxaanu cambaaraynaynaa arrinta takrifalka ah ee uu ku sameeyey ku kacay caaqil maxamuud askar ee aan lala ogeyn ee ah kursiga ka dhexeeya afarta beelood ee reer Xudun ka dhexeeya ee uu u xidhay ninka kootada uga xidhay afar iyo tobanka sannadood ku fadhiyey baanu cambaaraynaynaa arrinta waanu ka soo horjeednaa waa wax lala dhuuntay arrintaasuna kursigaasina afar beelood buu ka dhexeeya taladiisuna Xudun bay ka go'daa garowa kama go'do waxaanu markaa u sheegaynaa bihi darays meel kastay joogto dal iyo dabad caaqilkeennii inuu ku kacay arrin ah uu jabiyey qodobadii aynu dhiganay ee bihi darays sanadka dhigatay ee kuwaa lagu shaqaynayo ahaa qodobkii ugu muhiimsanayd oo ahayd tala aan guddidaasi kula ogeyn inaadan ku kicin buu jabiyey annagoo ku haysan oole warjoog buu naga guureeyey markuu kursigaas soo bixiyey oo lagu ogaaday oo aanu ku qabsannay oo aanu kursi arrintaa laga tashado oo aanu dacalka hayno oo laba habeen baryayna buu naga guureeyey garow guura naga gala waxaanu garad saleebaan kuu sheegaynaa inay arrintaasu tahay dhac shaqsigaa loo xidhay kursigaasna aanu xaq u lahayn laba iyo toban sannadood uu ku fadhiyey hawshan halkan laga hadlayo waad maqlasaan waxay ku wajahan tahay hawshan waa laba arrimood cambaarayn aanu cambaaraynayo waxa ka dhacay garoowe iyo baaq aanu gaarsiinayno ciddii ay qusayso oo ah maamulka Puntland oo kursiga uu ka jiro iyo garaadka beesha garaad Saleeban garaad Maxamed iyo bahweynta bihi darays hadalka ragii hore dhameeyay anigu waan naxnaxinayaa uma aanan dirsan howlaha kan anagu annaga waxaa jiray kiis baa jiray iyo rag xidhan iyo dhiig ayaan u dirnay nimanka kan caaqilku watay waxaan u dirnay ninkaa xidhan iyo ninkii dhintay si looga wada xal lahaa beeshii walaalaha aanu ahayn oo kiiskuna dhex maray garowe saasaan ugu diray dhinac baa laga maray annaga siyaasadnama qusayso dadkan waad aragtaan waa dadkii dhaqanka caaqilkuna waa dhaqankii beesha waa madaxii shirkii bihi darays sida odayaashu sheegeen waxaanu samaynay guddii ka kooban lix iyo toban oo ah aqal sare iyo lixdan aqal hoose ah ayuu warqad u shaabadeeyey oo caaqilkiisi baan u shaabadin reer jibriil caaqil buu leeyahay caaqilkii reer jibriilina awl cali booba uma shaabadeen warqad ee waxa laga qabto baaqa kale waxaan u dirannaa garaadka beesha garaad Saleeban garaad Maxamed waxaanu leenahay iyo ciddii qusayso warqada garowe caaqilku ku qoray nama qusayso salaamaya waxaan ahay in bihi daraysa
عبدالبلاد جود ولا يهدا بيه دار يسير بيك شيء يسير كواحة ها and يسير كعاقل كي يبيه دار يسوى ذكرين وقاري هنا كوجا يسير كاسر وها ها عندي استم بي أنا بيه دار يسير أنا ما كان مركب يا عندي استم بي يالن لحي طبعا اللي عاقل كوز طبيعي طبعا ويا هاي واحد على أنت أفر أو صدق إنه واحد نوع عاسة إذا قعنا حد عاف سمايين وعبد الرحمن أحمد رول كالسن تي في لاس عنا